gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa waxa uu booqday degmada Kaahla halkaasii oo ay ku sugan yihiin boqolaal qoys oo ka soo barakacay abaaraha ka jira dalka Soomaaliya sida warbixintan faahfaahinteeda ay noogu eegaysa wariyaheena magaalada Muqdisho Fartuun Cabdi Nuur gudoomiyaha gobolka Banaadir Yuusuf Xuseen Jimcaale ayaa maanta kormeer ku tagay degmada Kaxdo oo ay ku jiraan qaxootigii ugu badnaa gudoomiyaha ayaa wuxuu warbixin ka dhageystay gudoomiyaha degmada Kaxda Maxamed Ismaaciil labadan aag oo degmada Kaxdi iyo aagga Garasbaaley labadaasiba waxaad moodaa si aan inaba caadi ahayn inay u soo bux dhaafeen mudan gudoomiye jawiga kale ee degmada iyo xaaladda degmadu waan ka warhaynaayo degmada awel boqorkeeda iyo xaaladeeda waad haysay baahiyadeeda gaarka ee qabtay waa aad iyo aad bay u tiro badan tahay hadday tahay xagga maaragtay axwaasheeda gaar ahaaneed ama xagga jidadka ama xagga caafimaadka ama xagga waxbarashada ama xagga maaragtay suuqaqa baahi weyn oo ayna degmooyinku qabin bay qabtay iyadoon taana lagula yaabayna duruufaheeda iyo waqtiga ay timid iyo xaaladda ay ku soo beegantay arrintaasi ay saameyn weyn ku leedahay mudane gudoomiye xaaladdan hadda xaaliga ahee taagan dadka hadda barakacyaalka waxay u dhexeeyaan 8,000 ilaa 9,000 inta hadda annagu aanu mar walba aan diiwaan gelinayna iyo saacad walba waxay marayaan dhibaatada ay ku sugan yihiin waa dhibaato aan isleeyahay gobolka Banaadir maadiha ka gaadho khaasatan gobolka Banaadir runtii wax badan ayuu qabtay oo dhiig joojina oo ama raashinkii la karinayo si habsami u socda oo raashinkii la karinayo oo mid bisil iyo timir la isugu daraya ah iyo kii cayriinka ayoo si weyn saameyn ugu yeeshay qaybtii halkan laga qaybiyay iyo qaybtii dhinaca kale laga qaybiyay labadaba mudane gudoomiye waxaa xusid mudan oo kale dhanka kale gudoomiyaha gobolka Banaadir Sheikh Yuusuf Xuseen Jimcaale ayaa maanta booqday hooyo Maka Xuseen Muqtaar oo 3 ilmood ku dhashay degmada Kaxda markii uu soo idlaaday kormeerka gudoomiyaha ayaa waxaa saxaafadda la hadlay afhayeenka gobolka Banaadir Cabdi Fitaax Xalane bismillaahir raxiim halkan waa isbitaalka Albirri oo ku yaala degmada Kaxda gudoomiyaha gobolka Banaadir aan duqa magaalada Muqdisho ayaa soo booqday hooyo Maka Xuseen Muqtaar oo ku dhashay halkan 3 caruur ah oo 2 ka mid ah ay dhinteen saqiiraan gawaar yarna ay u nooshahay gudoomiyuhu wuxuu u talagalay inuu u keenay sidoo kale gudoomiyuhu wuxuu kormeeray degmada Kaxda oo barakacyaal badani degan yihiin oo la rabo in meel gaar ah oo gobolka Banaadir maamulayaan la sameeyo ujeedka socodka maanta duqa caasimadu ku yimid halkanaas u ahaa in la iscaawiyo walaasha hooyada Soomaaliyeed dhibkaas ugu gaaray ayuu gudoomiyuhu ka damqaday una yimid halkan inuu salaamo soona booqdo si markaas ula xanuunsado ayuu halkan u yimid waan uga mahadcelinaynaa damiirka iyo damqashada duqa magaaladu qaatay qof walba mas-uulina waxaa looga baahan yahay inuu go'aankaas oo kale inuu qaato Fartuun Cabdi Nuur TV-ga Kalsan magaalada Muqdisho